sabab markaa aad gursan weyday hadda aad iska bulanimada wali aad u tahay maxaa kale gursanaya oo raglaan ba jirtaa raglaan balaadhan ba jirtaa haduu ku dhibay 37 iyo lambarkii waa la dhaafo laga raystay balay stoorka habkan cusub ee cilmi qaato kala soo dego ku kala sarif dollar iyo shilin labadaada kaadi kugu jiray abin si cilmi qaato dollar allah saadanigii gudti salaad saadigaaga jirta hadaba gal dollar kuwa kaas lambarkiisu waa ka ku jiray ku kala sarifaad asdib 37 waxa ka horaysiin oo habkana fudud habkana السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسكريت كارت وبرعك السجن مركب كوبات شان كان هذا تكون يصب تايس سبسكرايب صار جنبنا كان كل فوق دوينها مجال برع كو نول جارهان اسكابولا ده واحد ويدن سؤال هذا قص البدن أو كفتنا سؤال شاشة أرنا الساعة دي أنا تجرسن نلاو ذاك سببها هذا جرسن ويدي وهي أبكر الدوان أو قص البدن هي تكون كتوتا مجايا حاضرة وشان كل سكريت كارت كل سؤال كفتنا أو دوينها مجال برع ويدن جارهان لان يرضى اسكابولا ده واحد كورنسا مو جرسن ماي ما غرسيتها سببته غرسو ويده بحيت نمده سببته غرسو ويده يا سبب ما غرسو ويده ان هل غرسو ويده ولي وار دلم بس تا غرسلا يا ولي وار هاي انت ما اعرف يلا كل نوشه انا ما قرر انا ديمسين نوشه وسدا مغعي ولا لو خليره ده الهان way ilaahay ku soo dhow channelka secret ka oo ku dhow walaal oo maadsan tahay su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay ee garahan dhalinyarada xornaysan ama gursad may weli may sababta aad u gursan weydan maxay tahay bulshada deeg walaal khair qabihi way weli leeyeen in lagu talan galay marka weli waa albaadaya kama soo naha okay search ban ku tiray naam okay way inta dudra raadiya ila raadiyan le waxaan soo dhawaan leenahay adad ma soo ma soo teela maxamed way maxamud ku soo dhawow channelka secret kaarta ah way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay gaar ahaan iska bulad wax koornaysa ma gursad maye ma gursad ah way sababaha aad gursan weyday maxaa kamida balalowda sababaha gursan waxa kamida durufo isoomare durufo soomare ah ah adiya wax qancayna waxa way meesha wax ku qancayna waxa ah oo abni waa shano waa yaayano midalba adiga asaysteeno afkiba asaysteeno wax qancayna waa way way soo wada cadeeyeen oo waxay soo wada mariyeen bahalkii way ismariyeen ha kale soo waxaan soo warniyo mala ku adeey waxa ku dhanta cilada adoo iska joogo meelahaaga iska marma ha ha fers ma ha adiga xub ma yar dibato ila alaanka wali wa soconayaa waxa ay mid jiir madaw wali mid jiir madaw ma nagaa xislay ka eego oo meelaha aad ka yaa haddii wa jiir madaw jiir casbi ma doonayo jiir wa ka cararayaa wa aad baa ka cararayaa adiga xub ma yar dibato abuuna wa hableen iyo waxa xil laakiin se keen la salyo han yahay iska daaya kadina wa ku guurbeeray inkuna wa ku walaanshaanay yaa wa naxsan la salyo yaa wa mahadsan subhaana allah subhaana way ismaaciil ku soo dhow jarka secret ka walaalad doon u dhigay way su'aal kaftana oo dadweyna ah gaar ahaan dhalinyarada iska bulada magaalada Burcaan weydiinay wax qornaysa ma gursad may ha wali kama taabs sababta marka aanad u gursan bal noo sheeg maxayd ana wali waan nankahay wali waan nankahay haa dugu cidda waan tay wali waan ino sabixin dhalaf kayga isugeena wali dad ku xamaal aan wali dalkii may ya dad ku xamaal aha wali albaab halkan ku furan murco albaabkan markuu xidmeen gursanina insha Allah ha ha saasoon leen aad dhagin faarixdi soo dhow chaalka sigrid kaan ku dhawahay way su'aal kaftana oo dhalinyarada iska bulad duuna magaalada Burcaan weydiinay xornisa ma gursan may sababaha markaa aad gursan weyday maxaa kamid sababahan gursan way waxa kamida horta qofku markuu ma artay weynaado wuxuu sidaa markasta gursan qof kasta haade qofku wuxuu soo garaa qofku hore gaaray abaaha waday uu gursan saas kale uu gursan dhahmi buu yeesha sama anuu mar baan si gursan markuu ma dhawaneey minka ah dalbada 2020 ka dabatan anigu ku tala jiray xogaa hagbada qaato isla maanta ku maanta suu ka dhacday ay ma baran war xagga la inoo yimi koroni baa yimi magaca saali wada ku wixinayay magaca maanta baa si jaan la yibraa jaar isku heshay tagtid magaca saali wixinayay
قلبي ميسان حاجة دي بدنا جيش تاجم يا ولنتي ده مركب مركب سير قدو وده مركب نوجا كلا كعدة أول بدي مكانه وحنس ليه هاي كيس كقبل كيري قاعد شوك تأكل روماتك وتسكت داون شكتين مكان سكت داو مركب هير برعينه روماتك سكت داون أول بون داون شركو معسبني مركب سوساس ها والله هذا خالد فارح حسن اي كسر دو تشال كسر كريتش اي سؤال كيف تنا او دونا مقاعد برعين ودينا قال هنسكا بلا ضحك ونس ما قرصت ما نقول ما قرصل ما انا قرصدان دونا سببها مركا ادو قرصن ويدي اما انا ادو قرصن ما حكم واه حكم ذا انتي دير نبا دالاي انا انت نين با دالاي سوماد غران waxa la doonayaa in inta magteedi baa la rabaa in inta magteedi ayuu ku rabaa aduun karo wad arta xibo ma yaaliin sawax fandina marka aan sooba loo gursabay waxa ayaa sa kamida marka ay waxaan anagu aan bidnay iyaduna ha u goomowdo idin kara iska taagnaada assalamu alaykum abdusaid oo abdusaid ku soo dhaw channelka secret card oo ku kulowaa hal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan wajiga gar ahaan iska abulada waxa koonaysa ma gursid ma gursan ha bar sababaha marka aad u gursan weeyday nala wadaag maxaa kamid waxa kamida waa iska qeylaban ugu guurba kuwa niyadooda galin be keri waa fadhidaa dadna niyadeedii ba guurkiiba waa ka saaray ba todobaad qas ku qoraa laakiin niyadeedii guur soo galay aniga yaa keri saasar oo la barkada dadka xal u laa qaadka baa aniga maqnaada barkada dadka xal u laa gursan aduun oo hadlaa jab ugu hadlaa magacayga nuur maxamed way nuura ay ku soo dhawow channelka secret card waan dhawahay su'aal dadweynaha magaalada Burcaan wajiga gar ahaan iska abulada wax koornaysa hadda iska abulada ha hadda ahun way sabab markaad u gursan weeydi hadda iska abulanimada wali aad u tahay oo raglaan ba jirta raglaan balaaran ba jirta raglaan balaaran oo ay xilkoodi gabeen ba jirta ha ha marka waxaan ragiba hawshoodi gabay ha waxaad uga jeedaa marka hawshoodi gabay waxa uga jeednaa maxay ay tahay mas'uuliyadii barki hore ay qaadi jireen hoos u dhacday ayaa hoos u dhacday waxooda ha ta soo dhalan ee magacaygu shariif aan ashaad way ku soo dhawow channelka secret card su'aal kaftana oo dhalinyarada iska abuulay dugnaha magaalada Burcaan wadiina xukunaysa ma gursad may ah way sababaha marka aad u gursan weeyday maxaa kamid nalowda deesh xagga shilimaadka yaa waan taas sun shilimaad lacag baan jiraa ah aniga iyo afrika ku soo lugay ma qofkana ku soo lugayn karaya yaa waan taas sun ah marka ma gursanaysa mise ma gursan hadii aan deeyaa duun helo dan saxla noqdo ma gursanayaa diga laakin gursan maayo aad baan ku soo dhignay saaxiib la in badan maan maqlo waan jeclaan iskaas hor taago aa saaxiib aad baan ku taago khadar een su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan wajiga koornaysa horta ma gursad anigu may aad ma gursad laakiin waan u dhaweeyay aad aad way sababta marka maxay tahay balmasha sababta ma gursad sawt iyo dhaqaala dhaqaala aad dhaqaali ba yar kay amarka wax islaamiga aad oo amiga ku sameeri ayasla wadud wax jagtay inuu dhawaatay maxaad ku jirtaa yaa in yarba intan wa ka noqdo intan ku dhawaadi aya ka noqdo ayan riffs wa ka baqay wa ka baqay saaxiib way sababta uu ka baqay maxay tii waa xasri waa hawlo badan ma garanaysa marka hore waa wax ma garanaysa dhuban hadhu waa siikal baa reerkoodi wax taayman karo ma garanaysa يا زاي اه زاي اه زاي مقعي حلا محمد محمد علي وي محمد محمد علي ما قرصت اي ما والله اسكابلان اه سببها مركا اد قرصن ويدي ما دام اسكابلوت هاي نلودا وحا سببها قرصن ما هي وحا كميدا ولال التليفون بالو دبا قاديا محادي ما ويدي حقاد مرسا محا كو هلي لبرك يا محمد مشغوليه وحيابان قرصن ما نوعا waxyaabaha kamida marka aad baad mahadsantiin intaasan kaga baxay walaal anigu farxaan waxa uu ismaaciil farxaan gumis waxa ku magac dheere walaal farxaan ku soo dhawow channelka secret card waa ku dhawey walaal su'aal kaftana oo iska buladaan wajiga wax koornaysa ma gursad mahay ma gursan wili ma gursan idan sidii weegay maarag
way sababaad guursamayd maxay deenaadir waxaan guursan waay Soomaalaha wada aragtaa deena in yar oo imika guursada kaba kuleel buu qaaday markaas la oranay ciyaalka wuxuu soo diyaari naagtii daldalaal baan u baahanay arin filimaan badan baan markaa jira magaraad aniga baa u baahan daldalaal iyo harakoogii magaraad marka anaga naag gers qaadi karmeeniyo ciyaalkeed aanu dhalay saale noqdo mooyo sawaari weyn noqdo marka guursan kari maayo niyo asaasan oran lahaa waxaan kula talinayaa ciyaalkeera kaba kuleelka ay imika wada gurguursanayaan ilaa dadka suwaalina isku xanfarina iyagoo soo doonka gaaro noqdo deeska plus ku tumatay mooyee marka guursado de jeebki jeebku la yibuxo ama yusuf way walaal ku soo dhaw jaalka skirijka waan dhawaa su'aal dadweynaha magaalada burcaan weydiin gaar ahaan iskaablada wax koornaysa ma guursatay may ha sababaha marka aad u guursan weyday bal nala wadaag maxaa ka mid ah de nasiibkayga wali ma aanan sirin odagayga ha wali odagayga ma aanan sirin ha wali yaba kalo sababay de nasiibkayga ma aanan sirin anigu abukar maxamed abdullahi dha way abukar ku soo dhaw jaalka sigrid on dhaway way su'aal kaftana iskaablada magaalada burcaan weydiin wax koornaysa ma guursatay anigu may ma guursan marka sababaha marka aad u guursan weyday barnaala wadaag waxaan u guursan waayay hablihii baan arkay odayaashi guursanaya dadana way iska daayiba waayay iyaga odayaashu way isu daayay marka waxaan intee odayaash ka soo dhamaanayaan aniga hay soo marinina ha inta ha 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 way adduun ha odayaash ka soo dhamaadaan le ahmed way ahmed kusoo chaalka sigrijkaad oo ku dhawey saaradii weena magaalada burcaan weydiin wax koonaysa ma guursatay may wali way sababaha aad u guursan weyday barnaala wadaag hayay deetaas way iska caday bay kowdi hortani yow meeshan waxa uu guursan weynay waxde saxa ma joogan ma fahantay habli hargeysa qaatay halkan rag baa jooga ma fahantay de hargeysa waxaan leenahay de hagan maarad soo celi ha xasan santos waa xasan santos waa waa xasan santos ku soo dhawo channelka secretka aad noo soo dhawey halka bolonew halka ftana oo dadweynaha magaalada burcada gaar ahaan dhalinyarada iskaablada aan weydiin wax koornaysa ma guursatay may wali ma guursatay ha way sababta aad guursan weyday maxay tahay bolonewda nimid yar ban way soconay loo tiina quuq bay kaantay quuq bay kaantay dadan inaan ku daadiyo sasacan ku wadi marka waliideedana way soo raadinaysaa iyo magaalada ka gargarla ma garas marka saas uma saaxiibay guursan waayay laakiin waan ku tala jiraa insha Allah faarax waa laa ay faarax ku soo dhaw jaalka sigrijkaar aan ku dhawla way su'aal kaftana oo iskaablada dadweynaha magaalada burcaan weydiin wax koornaysaa ma guursatay may ha sababaha aad u guursan weyday markaan nala wadaag maxaa ka mid ah waan lahayn badan soo qibaan lahayn adiga ha oo markaas bakalka faafayim ee wali si qancin lahayd waxa aad mar magaalada maray kuma hay adiga ee wahay ma bilaaba ha walaal magacaaga walaal magacaaga salaam asmaal balaadha way salaabaan ku soo dhaw jaalka sigrijkaar aad iyo aad baan ugu dhawla way su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada burcaan weydiin wax koornaysa horta ma guursatay anigu may run ahaantii ma guursanaa way bal noo sheeg sababta aad u guursan weyday maxay tahay wallahi sababo badan baa jira oo aan u guursan waayay horta anigu ka mid ah dhalinyarada gobolka sababaha aan u guursan waayay caqabadaha ka mid ah ee aan u guursan waayay waxaa ka mid ah dhaqaalihii jeebkayga ugu filan waayay sidaa darteed qofna horta wuxuu ku xidhan yahay gacantii waalidkiisa ku jiraa qofna qof gacantii waalidkiisa ka madax bannaan oo soo gudee waxa weeye jeebkiisa waxa ku dhiidee wax ku raadsadaa sida daraaddeed dhaqaalaha dalka oo hooseeya iyo jeebkayga ayay saamixi waayay inaan duruufahaas ayay saamixi waayay inaan ku hareeraysto ama isagaan ku guursado laakiin insha allah waxaan rajaynayaa in haddii muruqaygu buuxaan in caafimaad qabo oon dhallinyarahay inaan dee waxa weeye aan ka dareen bixiyo aan ragnimadayda dee arrinta iyada aan ugu dhaqaaqo sidaa darteed waxaan dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa war dee dhallinyara waxa weeye kelinimada waxma tartee noloshiina la maanaya cabdimalik cabdicawil walaal way cabdimalik ku soo dhawow jaalka sigrijkaar waa ku dhawow jikar baryahan baa ku dhawow jikar sama jalankiis way su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada burcaan weydiina gaar ahaan dhalinyarada iskaablada waxay ka odhanaysaa ma guursatay may weli inaanan ku salaaxin sababaha aad u guursan weyday bal nala wadaag maxaa ka mid ah anaad guursanaa iminka dumarkaba hinihini bay ka sheekaynayaan sidaad mooyso ma aha kowdhe marka waan dee iska guursan lahayni sabankan la jooga wada hinihiniya kowdhe marka khayr bay noqonaysaa waa guursanaya insha allah waxaan uga jeedaa waa ila meerayso ceesti ila meerayso ma garanaysa ila meerayso saa lagu jaa sanadkan kowdhe markaa dumarka raggi wala meeraysa ha waa la isla meeraysanaya saa waa foosta gobolo nibanba dhinac u ka riixaya kowdhe
مركز أساس الله ريحه وسكين من إن شاء الله وضد مريوي عبد الرحمن محمد شاورا كسر دو قناة كسكريت آدياد وانا كحولنا هاي وكسر دو هلا سؤال كفتنا أو إسكاب برضه تدوينا مقال برعان ودينا حكار نيسا مقصد ما يقولي مقصد مركز سوا بلاد قرسين ويري نلو ذاك محات سوا بيمان نيو إن ده أرتني والبا وحبان يدي سكشرة إن وح والبا قراري ده هاي ده قراي مرقت مركا ده كل يعني قوي حنوران كرا ده قرال كي ما صابحين ده بس ده سيدا درد ده تقول شو هاي ما عايز شافي بالو نقول أي شافي كوسو ده وشال كسكت عاد ما ولا ما سنتا سؤال كفتنا أو إسكا بلده مقال برعام وجنح كورنسا ما قرصت ما يمكن استاذ قرصت عطوا كاوزي كا مركا ده قرصون ويدي محاكمة هنا هبلي بقى قال قروي مركا لكن إن شاء الله يمكن حسنا سلوك شركة ما يه بيشنا يمر دافيسو عاد من بيشنا إن شاء الله تمام يا صباح وحكمي هبلا قال هبلا هاي sabaad marka aad u sababay sabalaha qal garoobay waxa kamid ah hablihii guurki bay kordhiyeen waxba iska dalbanayaan ma qeyr macquul ah marka sabaha saasiga iyo guurki iyo qarashna wal gadeeyay wadu markii islaamiga sarif ay geeyay chaaw shir magacaygu way chaa aan awl ku soo dhaw channel ka secret card su'aal kaftana oo iska bulada magaalada burcaan wadiin wax kornaysa ma gursan mayma gursan ah sabaha marka aad u gursan weeydi saabuun is listay baad noqonaysaa dad guursto inaan tirad waxay doonaysaa habeenkii inay magaraysaa la xansaarto ahmed ahmed way ahmed kusoo dhawow channelka secret kaarta su'aal ka ftana way su'aal ka ftana oo iska brada aan wadiin magaalada barac wax ka noqon ma guursid way ma guursid way way sababta dad guursay marka aad magaalada ka hadlo magaalada ah gool ka hadlo magaalada gool ka gala saaran oo la ayes ya la ayes عندهم سووا تميمي أنا تدد هذا جور كده غادي معه ثا هذه مشكلة أنا قانسة بس إني قاعد شجع دليل فريق إنك سبب قاعد سايو هم يدور وح أنا يو مشكلة حد كان كيف بالورا يا سبب كنا سبب أستاذ نقول سنن نقول سوينني